dadku waxay isku khaldaan saddex arrin ayay isku khaldaan: raaligelinta dadka kale, farxad gelinta, iyo caawinta. Waa saddex arrin oo kala duwan. Saddexdaas haddaa kala baratid, nolol farxad ayaad helaysa. Dhalashadaada iyo dhimashadaada dhexdooda yaysan mataqaanaa dad kale ku yeelanin saameyn, yaysan farxaddaada kontrolin, dad kale ha u noolaanin. Laakiin waxaan kaaga digayaa rag iyo dumarba, qofku rabo ha noqdee, meel aadan ku faraxsanayn, dhibaato ku haysata darteed, in aad ugu jirtid dadka kale arma. Soomaalidu waxay tiraahdaa gafuur maalin jooga qofkii fiiriya ayuu dhibaa, gafuur habeen joogana qofka uu ku yaalla ayuu dhibaa. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa raaligelinta dadka. Badankeenu waxaanu aaminsannahay kana dharagsannahay iskuguna sheekaynaa dadka inaan la raaligelin karin. Arrintaasi waa arrin xaqiiq ah. Waxaase jirta dad fara badan oo dhibaataysan una nool raaligelinta dadka kale. Waxaa jira dad fara badan oo aan la soo koobi karin farxaddooda ay ku xiran tahay dadka kale siday u arkaan. Waxaa jira dad badan oo arrimo qoys ah oo dhibaato haysata, oo laga yaabaa guurkiinu ku xumaaday, ay cadaab ku jiraan, hurdo ay ladi kari waayeen, seexan kari waayeen, fakireen, tintii cirro ka soo baxday. Laakiin dhibaatada aan oga bixi karin, aanana ku dhicin inay ka baxaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan in dadka kale ay dhahaan oo ay ceebeeyaan oo ay wax ka sheegaan. Gabadhii waxay ka baqaysaa in la yiraahdo waa garoob, waa la soo furay, yaa guursan doona, waa inkaar qabto. Ninkii wuxuu ka baqayaa in la yiraahdo war islaantii baa soo ceyrisay, mataqaanaa reerkiisa ayuu iska burburiyey, waa saaqid. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inuu ku nool yahay dhibaato aad iyo aad u weyn. Haddaba, marka qofka bini'aadamka ah siduu ugu xaroobi karaa waxyaalaha noocaas oo kale ah? Qofka bini'aadamka goorma ayuu baran karaa naftiisa? Waxaa la joogaa xilligii aad naftaada baran lahayd, xilligii aad noqon lahayd qof farxaddiisa aysan ku xirnayn dad kale. Sida aan soo sheegnay, dadkuna ay ka wada dharagsan yihiin, bini'aadamka lama raaligelin karo. Dadkana waxaad moodaa inay isku khaldaan qofka inaad caawisid. Qofka inaad caawisid waa arrin fiican haddaad awoodid, laakiin inaad raaligelisid qasabkuguma ahan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dadkii aad raaligelinaysay aad daba ordaysay inay meel cillaa kaaga tagaan. Maalinka marka qofkii saaxiibka ahaa ee aad ku tashanaysay, ee aad waqtigaadi dhan gelisay, ee aad raaligelinaysay uu kaa jeesto, keliga ayaa soo dhacaysid. Waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad mataqaanaa daacad u ahayd, inaad jeclayd, inaad mataqaanaa aad ugu faraxsanayd, laakiin lagaa ceyriya shaqadii, haddana aad keligaa soo dhacday. Waxaa dhici karta qofkii aad sawiranaysay oo aad dhibaatada ugu jirtay, ee aad ka baqaysay in ay dadka kugu ceebayaan, reerkii ayuu iska burburiyey, inuu kaa tago, keligaa ayaa noqonaysid. Soomaalidu waxay tiraahdaa lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaa lama huraan ah inaad naftaada raali gelisid. Waxaa lama huraan ah inaad farxaddaada aadan cid kale ku xidhin. Waxaan kuu sheegayaa walaalkayga qaaliga ah ee sharafta leh ay dhegeysanaya ay daawanaya, waa in aad marka hore ka fakirtaa naftaada. Waxaad ogtihiin diyaarad markaad weligaa raacday, waxaa lagu leeyahay diyaaraddu haddii uu naqaska yaraado oo uu soo dhaco bahlada nafka lagu xirto, naqaska lagu qaato, marka koowaad naftaada caawin. Waa cajiib moogtahay, ilmaha aad dhashay, hooyada kula socota, walaalkaa kula socda, ma ahan inaad marka hore ayaga u gelisid. Marka koowaad waa inaad naftaada badbaadisaa. Waxaad ogtihiin qiyaamaha marka uu dhaco oo mataqaanaa nebiyadii la keeno, nebi walba wuxuu ka bilaabayaa nafsii, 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 naftayda, naftayda ayuu ka bilaabayaa. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaad adigu naftaada raali gelisid, inaad farxaddaada aad heshid, farxaddaada inaadan dad kale ku xirin. Waxaa loo baahan yahay dhibaato aad ku jirtay in aad dad kale dartood arme wax kaa sheegaan aadan ugu jirin. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotid qof karti leh oo waxa uu rabo sheegan kara. Tusaale kale, qoyska ayaa dhibaato ka haysta, waxaad isku dhibantihiin xaaskaadii, waxaad isku dhibantihiin ninkaadii, waxaa loo baahan inaad la hadashid. Laakiin haddaad dhibka ugu jirtid, arma la yidhaahdaa heblaaga garoob bay noqoto, waa la soo furay, hebelna garoob buu noqday oo reerkiisa ayuu burburiyey, bacdiisa ayaa bannaanka loo soo dhigay, oo aad dhibaato aadan ku faraxsanaysaas ugu jirtid, qofka ugu horreeya dhibka soo gaaraya waa adiga. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, markay dhibaato timaado, cid kula qaybsanaysa ma jirto. Habeenkii marka aad xanaaqsan tahay, aad qol mugdiya ku jirtid, oo aad bustaha isku soo laalaabtid, oo aad mataqaanaa afka taagaysid, dadkii aad raali gelinaysay wax war ay ka hayaan ma jirto.
مالك هذا إحنا أقسمت هاي وعد أفك تاجي سيد وقفور كتاجي سنة عد كأور هاي سمي جرتوا هذا ما واحد كله هاي نفط هذا دالينين وحدو بعه أنت هاي إن عد سي عد فرحت وقول ولاتيد إن نفط هذا براتيد وحلو بعه هاي إن عد كلا براتيد رالي قالين تدت ككلا إيو ما تقعنا عاون تدت ككلا مرك قاركود وحد كو قسم أنت هاي إن عد نقطة قف حدلة وحلقي أبا مرك عد قف في عن تهاي نيد وناكسن تهاي دت كنا رالي قالين يسيد إن لغو استعماله وما تقعنا نفط لقى مرك اللي نوجو وما تقعنا لقى عدا ما يستطلع عنك نلقو طوره هدوتي أترى هذه هبل أنا عاوي هبل كم باسمي وحاسي وحد هيد قف كلا عياد هيد أدقو ماذا نهين دتك وحا إذن كده حياة تعامل أيا إذن كده حياة وذا الشقين أيا إذن كده حيسة هناك أيا إذن كده حياة لكن إذن كمد حياة إن أي فرحد هذا حكومان ومرك أدو حقوق بتد وكو فرحو مع الأسف واحد عدا دتك قاركود إنه مثلا مركي إذن كان ليهين كلاسو حريران دنتو هذا مركي كاو أيا نكو عايا نافك كو تاقان كواسي صحيب ما أهان كفقو وحدنا وقاتا إن آذان وقتي كوبلو منين وقتي فرابدان آذان قلينين إن أي دانا هذا كالو ميان وحن برامج كوسو كوبيا ربي رهالي قلي نفتا هذا فرحات قلي دادك كالانا وناكو لا دقل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.